Taliyaha ciidanka booliska degmada Jowar ayaa been iyo hadalhayntii shalay iyo maanta ay hadal lahaayeen bulshada iyo qaar ka tirsan warbaahinta oo ahayd in ciidamada booliska ay gudaha magaalada Jowar ay dameer ku dileen ciidamada booliska. Sidoo kale Taliye Canjeex ayaa sheegay in booliska aysan ka shaqeyn in ay wax dilaan balse ay raadiyaan nabadda, aynu ku daba joogaan cid allaale ciddii falka ka dhacay. Magacaygu aan ku bilaabo, magacaygu waa Maxamed Siyaad Cali, waxaan ahaa taliyaha saldhigga booliska degmada Jowar. Waxaa nagu maata biryahan dameeraha la dilay, dameeraha la dilo yaa dilay yaa yeelay laysma weydiin. Booliisku wuxuu ku jiray baaris. Arrimahaas waxaan rabnay inaan soo bandhigno oo yacni maaragtay qaabka ay wax u dhaceen aan soo ogaano, iyadoo weli booliiska baaris ku jiriyo oo yacni magaalada kulaa fagaagsan tahay. Sababa loo sameeyey ma naqaano anaga, dameerkaas sababa loo dilay hadda ma naqaano. Laakiin waxaan ahaa booliis dad la dilaan soo qabanaa, dad dhibgeysan soo qabanaa, yacni dameer dadkii dilaan in la helaan aaminsana. Marka saa darteed dadka ku howlan yani maaragtay inay dhibaato ka shaqeeyaan ay buunbuuniyaan yani waraan macno lahayn oo dhahayaan booliiska kasoo xigan booliiska dilay, booliisku waxma dilay ee waxba badbaadiya. Sidaa darteed waxaan uga digayaa dadka wariyaasha ee ka shaqeeya colaadaha inaysan colaadaha hurin, inay dhibaato ka shaqeyn, inay ummadda maaragtay u dhimriyaan, in yacni ay wanaagga sameeyaan, in horumarka iyo yacni maaragtay wanaagga bulshada ay haysta ay sheegaan, inay beeraha iyo xoolaha sheegaan, inay yani shaqada aan qabano oon magaalada ka qabano wanaagga ay sheegaan, yani inay sheegaan yani waxyaabaha loo baahnay inay booliiska wax dilo. Booliisku waxba badbaadiyaan ma dilan. Booliisku wax waa uga digayaa. Hadday war u baahan yihiin madaxda ha u tagaan, ay la xiriiri jiran, war ka qaadi jiran, annaga hanoo yimaadino, annaga sida xogta magaalada u jira wax si u siyayno. Laakiin haddii war la waayo maaha micnaheedu in magaalada barbaadan lagu kacso. Haddayna xiise siyaasada jirin ay xiise amnidxu ma jirin in yani ummadda bulshada la kiciyo oo yani barbaganda lagu kiciyo si oo warku u bato suuq u yeesho, sax maa? Waxaan rabnaa annaga dadku waa dadkeenni, dhalinyaradu waa dhalinyaradeenni, inay si wanaaga bulshada ula shaqeyn rabnaa. Annagana maaragtay arrintaas booliisku waa baaru hayaa. Wixii jawaab oo soo baxana hadda leeyahay insha allah waxaan la wadaagi doonaa saxaafaddan, la wadaagi doonaa madaxda naga sareysa, la wadaagi doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan, la wadaagi doonaa shir jaraa'idan qabanayna hadduu alla ilaah markaan xogtaasano. Dhibkaanu waa dhib caam ahoo ummadda ay wada qabtay meel kasta dhibku u jiriyo. Laakiin booliisna ma dilin, cid ciidamahuna ma dilin, garan mayna ilaa hadda wax dila. Laakiin insha allahu waxaan heli doonaa cidda dhibkaa ka dambeysa, waan raadinaynaa, waan heli doonaa inshaa allah. Waa ku jirnaa shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan, annagana yacni maaragtay waan raadiyoynaa. Xaalna ma seexan, maantana waa soconay insha allah, ilaa aan ka helno xogtaan waan raadin doonaa. Dadka dameeraha laga dilay oo muwaadiniinta oo yacni maaragtay u baahnay xoolahooda iga u baahan oo yacni maaragtay oo dadkaada xoolahooda ku reeraaya guryahooda joogeen oo laga dilanay, yacni booliisku raalli ka maahan. Waan raadinaynaa, waa uga yacni dhibka gaarana waa uga tacsiyeynaynaa. Xoolahaasna waxaan rajaynaynaa insha allahu kuwa xun ee dhibaatada ka shaqeeya ee xoolahaas yacni maaragtay bahaahimka dilay yacni maaragtay inaan maarat sharciga waafajin doono haddoo la yidhaaha iyagana ha sabraano. Dadkooda dadkeenna waa u maqannahay, waa u shaqeyheynaa. Haddii xoog helaanna hana la soo wadaagan haddoo la yidhaaha. Liban Cabdulli Maxamed Liban Lakiman, Star TV, Jowar.